ninkan ninka oldoon baa la yidhahdaa ka u dhaha waa la wadaa waa la xiraya saa ku wadaa lagu xiraya cabdimaalik oldoon ninkii aad arkaysan wuxuu ahaa ninkii aad taqaaneen cabdimaalik muuse oldoon wuxuu kasoo degay madaarka isla madaarkana siyaasada waxa jira maxamed cabdi boshni le maxamed cabdi boshni le isagana ma la xiray maxamed cabdi boshni kale boosh kama garanay xamsa waa okay waa laakiin ma la jeebin ma la waan okay waa la bilaa alwa dreamay in la xiray wallahi bilaa waa weyn saamu ku jubso raayir yar mar barku mudan shaqay shay mudu xulo inuu niki jubso raayir inuu isku jawaab fiican la wala wala inuu ayaa soo dhaweeyay badi han jabaa tii meel hay niki soo dhaweynti iyo farxadii iyo han jabaa ka isoo shal green out madigno video ya madig ha